ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa lagu amray inay dhaqangeliyaan talaabooyinka wasaaradda caafimaadka ee lagula tacaalayo cudurka COVID-19. Talaabooyinkan waxaa ka mid ah in aan la qaban karin kulamo dadweynaha, sidoo kale waxaa qasab ah in qof kasta oo ku sugan goob dadweynaha uu sito afxir ama maaskara. Maqaayadaha iyo goobaha lagu cunteeyo ayaa laga bilaabay caawa waxaa la xirayaa 7 fiidnimo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in sargaalka goobta uu ka howlgalayo laga soo tabiyo in aan loo hoggaansamin amarka dowladda qudhiisa lala xisaabtami doono. halkaani waa mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha ah xaafadda Islii ay Soomaalida degtay magaalada Nairobi. qof walba halkaani maraya wuxuu ka cararayaa ciidamada ammaanka maadaama la joogo waqtiga bandowga. Ardo Cabdi Maxamed oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee haweenkii ku ganacsada xaafadda Islii ayaa sheegtay in bandowga uu caqabad ku yahay nolosha qoyskeeda maadaama ay ku tiirsan tahay ganacsiga haweenka. magacaygu waa Ardo Cabdi Maxamed waxaan ahay ganacsatada banaankan ku ganacsata. waxaan ka codsanaynaa inay naga qaadaan waxaan bandowgana la sheegay naga qaadaan waayo anagu hooyooyin baan nahay masaakiin baan nahay caruur baan korsanaynay caruurtaan korsanaynay waxaan ku korinaynay hadiiba wax naga gataba aan haysanin oo maartay alaabtii ay iska taalo guryihii wax lagu bixiyo loo baahan yahay caruurtii wax waxbarasho aan uga baxsana aan haysanin aad baan ugu dhibaataysanahay marka waxaan ka codsan lahayn inay naga noo doodaan oo naga qaabtaan waxaan. bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi ayaa intooda badan sameeyay taxadar ku aadan caabuqa COVID-19 inkastoo wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ay bulshada Kenyaanka ugu baaqday inaynan isdhiganin maadaama tirada uu fayraska haleelay ay soo badanayaan. Soomaalida iyo Islii ku nool cudurkan kuma baraarugsano ciyaar bay u arkaan cudurkan way fududeystaan wax yar bay ka dhigtaan balse laakiin cudurkan aad buu u weyn yahay cudur aad u weyn waa cudur halis ah waa cudur dilaa ah balse laakiin anaka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga kor qaado waa cadow buu nagu yahay cadow weyn koowaad waaye balse laakiin Soomaalida Islii ku nool waxaan ku baraarujinayaa cudurkan inuu jiro oo cudur dilaa uu yahay inay ogaadaan cudurkan inuu jiro ay wax yaraysanin inta aan ku baraarujinayaa taas waa cudurkan weyn yahay waa cudur weyn balse laakiin Ilaahan baryaynaa inuu Ilaahay naga kor qaado laakiin in la yaraysto ma aha cudurkan weyn yahay waxaan ku baraarujinayaa cudurkan in la iska ilaaliyo qatarteedu leeyahay waxaana muhiim ah in afka aan wada xiran dhamaanteennaba si gacmoodi jir ah aan ku wada shaqo. wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa carabka ku adkeeyay maanta mar uu la hadlayay saxaafadda in dalka Kenya uu haysto qalab ku filan howlwadeennada caafimaadka ay adeegsan karaan sida ay uga hortagi lahaayeen caabuqa COVID-19. waxa wasiirka ugu baaqay Kenyaanka inay si buuxda ugu hoggaansamaan amarada iyo talaabooyinka dowladda ee lagu xakameynayo faafitaanka coronavirus. wasiirka ayaa si gaar ah fariin ugu diray dadka isticmaala qamriga ayuu sheegay in maadaama la mamnuuca ay dhaqaalihii uga bixi jiray qamriga waxa uu qabtaan qoysaskooda. si kastaba ha ahaatee caawa oo ay ka bilaabanayso 30 beri oo guud ahaanba dalkani Kenya bandow lagu surugay ayaa cudurka faafa ee coronavirus uu sii kordhaya xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay Islii waxaa lagu arkayaa qof walba oo socdo inuu xiranayo afka maaskara dadkuna ay samaanayaan kala fogaasho. Maxamed Nuur Suuga gacmo dheere 5TV Nairobi.